xaaladda caafimaad ee degmada Buur-Hakaba ayaa ah mid ay aad u liidato iyadoo cisbitaalada ku yaala degmada aysan ahayn mid adeegyadooda ay u dhameystiran yihiin. Waxaan booqanay cisbitaalka weyn ee degmada Buur-Hakaba si aan wax badan uga ogaano adeegyada caafimaad ee cisbitaalka uu bixiyo. Intaan ku guda jirnay booqashada cisbitaalka ayaa waxa aan kula kulanay qaar ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka ka howlgalay iyagoona inoogu warbixiyay adeegyada caafimaad ee cisbitaalku u baahan yahay. Isbitaalka degmada Buur-Hakaba may hoos ku hayaan 375 tuulo waa 20 sano kulli xaruntii daawada qaadaan isbitaalka ma insha Allah MCH OPD iyo qaybta delivery oo umulusooyinka ah. isbitaalka daawo la helo ama aan ka dambeeyay 1900 lamada kuntum iliti aan ka dambeeyay Mars lacag daawo shaqaalaha helaan hadda ma ka shaqeeyaan si voluntary lamada kuntum 7 ilaa hadda maroy voluntary ka shaqeeyaan daawooyin ma ka helaan oo sida tiraad kolera markay ay WHO UNICEF wala caawiyaan jir laakiin wala aho BCA oo halka sana saxiix jirna ilaa hadda lamada kuntum iliti aan ka dambeeyay ilaa hadda shaqaalaha heegan waa roogam مشاري داون مقاضي فلوتريك شغال ما يوهن قلب كيلو مباهنا هاي سنة هادنا كين كدرنا وانا بلنتلك الشقاية هاي نوع ولي باسن كذا هاي دلكاني يعني شقاية هاي إلهي سبحانه وتعالى هيك شيء شقاية لكن ويسيك أصلا أنا كولا لها يعرفت يقول بجوكته إن أردت الفيل هديان إن أردت هني نحرسان إلهي نحرس لا إن هني نحرسان يا فلان كورلن قاد أردت إسبتالكم دكمة Buur-Hakaba كورلن قاد يا فلان ولا ليال markii arrimo emergency yimaadaan ama dhalmada la gaaro dhiig bax oo kale markuu dhaco xagee geesan بعد أول لجي علشان هدي أنا هايسن الدواوين أم باهنينه هدي يعني أنت هايسن أنا إسكدلاني إلى نيجي بحد والكست ويجري عذر أكل مسيلة أروي يجري أنا جو أرتي تهتن لندورنا كرايان مركي يوحنون كي يوقبض ولا أجلس عمل قارك أنت كدلايان إلهي ينفذ صحيح قارن بيدوين قادم ومرسل رهاس كسيت أو جرجار دق يا رهاس markii la jeey isbitaalka Baydhabo ama qaliin iyo walaagay aragtay nasiib shana kada naagtay laakiin dibku una qabna may waahan daawo la'aan ya macna meelun ni hayd daawo ma haysan walaalaha qurbi joogta may ka tuuganeen ama ka codsadaanay walaanyaqaan qurbi joogta oo waliba qaybta naagaha way ka codsadaanay in ilna xariis leeyahay deeyan oo aragtay isbitaalka fadhiga korlanka qaad ee fadhigu nookiya inta badan degmooyinka ku yaala gobolada Baay iyo Bokool ayaa ah mid adeegyada caafimaad ay aad ugu liitaan. Degmada Buur-Hakaba ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baahiyaha badan dhanka adeega caafimaadka. Xuseen Ali Geese RTN degmada Buur-Hakaba.